magalada laascaan oo ay gobolka sool waxa beenimada xalay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo professor ahmed ismaaciil samatur faafahin kaga bixinayay barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga muxaafidka kulmiye iyaguna halkaas waxa ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo ka socda gobolka sool iyo masuuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolkaasi intay munaasabadda socotay waxa laga jeediyay hadal kala duwan xubni kala duwan ka qayb galay ayaa yiri waa gobolkaagi waa noo baaneen maskaxdaada iyo raayigaaga iyo maxay ay tahay cilmigaaga inaad wax nooga sheegtid waan u baahnay ku soo dhawow dadkuna waa kulmiye dalkuna waa kulmiye barasafoorka yar tiinka la socda aynoo wadaan waxqabadkii xisbiga barnaamijkii xisbiga kulmiye ee 2017 ilaa 2020 hadii la haydmo haddeen reer laascaanood nahay xisbiyadu waa inuu kala soocan yihiin xisbiga kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay axmed maxamed maxamuud siilaayo iminkana uu musharaxa u yahay muuse biixii cabdi waxyaalaha ay ka qabteen magaalada laascaanood ee caawa ku noolahay iyo guud ahaan gobolka sool dee waa waxaanu isla wada arkayno tan xukuumadda kulmiye ee mudane axmed maxamuud siilaayo waxa weeye waxqabad dheer soo qabtay laascaanood waa dagaal aan la aami karin lahay dhakhtarkeena baan ku ihi marka qofka halkaa laga qaado isagoo burcay hargeysa la sii jira magara walasi nafta ka bixin jirta marka dhallinyaradiina waxaan idiin sheegayaa cududdiin dalka iyo murqii iyo waxaan kugu wariyay intaba idinkay ku jirtaa iyo aqoontii ka faa'iidaysta brofesorka qiimaha iyo sharafta lelaha idiin keenay maadaama caawa brofesor joogo isagaa wax badan idiin sharixi doona dib u dhacay nagu yimiday inagu inaga yimi xisbiga kulmiye buuggii maalintii hore uu kan u kala ahaa uu dhammaystay weliba siyaadaan ku darsanay fariintaan doonayo inaan reer sool halkan uga gudbiya waxa weeyaan gobolka sool xisbiga kulmiye waxa weeyaan waa xisbigii ugu horreeyey ee intaa soomaaliland ay jirtay wax la taaban karo ka qabtay oo aad idinkuna marakatiin waa xisbigii ugu horreeyey ee halkan ku soo bandhiga barnaamij siyaasadeedkiisa inaad xisbiyada kalena weydiisaan oo aad ka dalbataan oo aad ku tidhaahdaan waar bal na tusa barnaamij siyaasadeedkiina oo halkan soo dhiga annaga barnaamijkayga waxaa wada oo iib geynaya nin aanu aad ugu kalsoonnahay oo aqoonyahana oo soomaaliya oo dhan ugu caansan brofesor axmed ismaaciil samatar dhankiisa brofesor axmed ismaaciil samatar ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye isagoo hore ugu soo bandhigay magaalooyin kala duwan brofeserkoo ka hadlaya ayaa yidhi xisbigu markaa buuggani wuxuu dhigayaa risaalada kulmiye uu doonaya inuu la wadaago dadkii reer laascaanood iyo reer sool iyo inta kale jamhuuriyadda somaliland shan qodob ayaa ugu weyn oon ka soo saarnay 7 qodob buuggu leeyahy laakiin shan baan doonayaa caawa in si degdegay idiin taabsiyo deetana aan ka hadlo aniga sida halka waxa igaga jira aan doonaya inaan si gooniya ula hadlo reer sool iyadoo idinkuna aadna dhagaysanaysaan rajaynana inta kale inay idaacadaha ka dhagaystaan qodobka ugu horreeya shantaa waxa weeye nabadgelyada waddanka waa kow gudbi arrinta labaad oo ah arrintii ku saabsanayd dhaqaale dhis dhaqaalaha guud siyaasaddiisii in la dejiyo arrinta saddexaad oon soo gaabinayo waa arrintii caafimaadka kolkaa waxyaabaha xisbiga aad iyo aad halkaa ugu jira waxa weeye in si xoog leh loo galo in la sameeyo shaqooyin wax ka qabanaya dhalmada aan lagu dhimanayo iyo caruurta ku dhimanaysa iyagoo shanjir gaarin inteeda badanna ay tahay malnutrition yaa soomaaliga ismaaciil mire afsoomaaligii maxamed cabdilla xasan soo aad garmays af soomaali af carabi af ingiriisi caruurteeda in lagu anqariyo oo halkaa dabadeetana ay ka soo baxaan iyagoo saddexdaa af ku dabaalay inay ka soo baxaan taunba adduunyada reer laascaanoodo aan kaga qayb geli karnaa iyo reer somalilandu cismaan axmed cismaan star tv